هيئة هرمود سلام فونديشن هيا لعق من بقل دولار كمريكان كوقي بسي هوين دن يرقه إيا داد خبابا هيا غاركا أو أي غعانتكو هيسو هيئة SWDC أو كشاقيس هرمانينتا هوينكا مناسبتك دعدي حرونتا هيئة هيا لعق تنالوو قدون سيي لحظن قف السي اي او كالمستان بيشو بركيسا ني رمضان قدون ميكو حقينكا هيئة هرمود سلام فونديشن راحو حسين حرسي هيا كهذا الشي ديقد العقيد أو أي سو غارسيان هوينكا دن تير رمضان كريم إلهي يا مهد إسكال نسوق قارتي بشان بركة بدن له وإلهي نوغوش يقين قير كيدا بدن يهي قير كيدا الله نوافجيو إنت أسكديب هرمود سلام فاونديشن سند والباء مركلة قارة بشه رمضان وحا أي قارتي سادق كالدوان بلشادة دات كيدا جلعسان أمن نقول إباهيها قارك أهكال وضاقبة ما أنت وحان لجوقنا هي أدو هرمرينتا هوينكا SWDC أيان لجوغنا أو أنسو غارسيني ديق العقيت أو لسينايو هوين دانير إيه يدد باهيها غاركا قبا إن إلهي كو أنفعو حان رجينينا إن شاء الله تعالى إن أنمر والباء إن عاونو دادك كو ذليتا سي الله سبحانه وتعالى أجر نوغسيو بكا آذا أمها تسنتهين سهر محمد أحمد قدوميها SWDC aya dhankeeda ka hadashay deeqdan ee Hormuud Foundation ilaahay khayrkiina khayr hayd kugu daro ummad ka sabadada u kacdo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maxaa jir maanta dad xanuunsan dad maxaatir iska bixin waayay afur waayay mootada iska dhiib waayay soo baxay waxaan u soo bixin waxay tahay sadaqadaas yarta ah oo aad iyo aad ilaahay xaqiisa uga tir badan anaga ruuxina inaan tir badan maxaa jir qofka bini aadanka ah haduusan waxaysan wax kasto la fiican yihiin maxaa qabtaa xataa qalbiga runtii Soomaali tir iska dhaaf lacag marka waxaan rabnaa meeshan in maanta aan u duceyno sidii loogu duceyn jiray loogu duceyo hormoodka ilaahay maxaatrada afka aan ka dhignay ay ilaahayna u dhigay adduunii aakhirana ha helaan madaxdooda amri dheer oo cibaado suban allah siiyo annagane waxaan nahay kuwii maxaatrada waxay keenaan xalaal ku qaybiye kuwii aan ku asqayaanin oo wax ka raadin allah naga dhigo kuwii iimaankooda ilaahay u sugo allah naga dhigo intii aysan soo gaarin waxaan jecelnahay marka kale inoo noqon doonta ma dhamaanayso qasnada ilaahayna ma dhamaato tii soo martan hormuuday soomaaray tii soo martan waa noo imaaneysa marka waxaan rabaa walaashay raxmo oo aydana aad iyo aad san kor nooga qayb gashay oo sanadkan nala joogto inaan raahno bal wax alla wixii oo tala aha maxaatrada kaalmo kale ta ah oo la heli karo ummadan soomaaliyeed aad ay u liidataa aad ay u baahan tahay waa cadaab hadda saaqay 12 saacadada soo baxay jidadka xariiri ah waxa loo soo maraan wixii ta qofkii soomaaliga raxad u soo maray meel qutun yoon kar doorto ma haysto meeli karka qarkood waa gubanayaan aan duceysano aan u duceynin in waxna siinay markaan ilaahay bini aadanka isku shukrino ilaahay shukr markaas uu naga aqbalaya qaar kamid ah dadkii ka faa'iideysay deeqda lacageed ayaa u mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation aad aad u mahadsantiin shukran Hormuud iyo hay'adda sidii is u mahadcelinaya deeqdan isna ilaahay ha barakeeyo marka waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo waa aad u mahadsantahay Hormuud marka waxa waye waa aad ay dadkii taakuleysa masakiintii dadka dhan aad ay u taakuleysa marka aad aan u mahadcelinaa waa u mahadnaqa Hormuud oo u mahadnaqeena waxaan ahay walaalahooda oo naafada ah intaas oo qalqiyo naafa meesha ku fadhina marka alxamdulillaah ween afuriyeen ilaahay qeyr badan jiray xasanada allah ka siiyo meesha ka soo qaada wax ka qeyr badan allah ka siiyo la'aanay dhaanta wax weyn oo qabaneysa hadda raashin waa ii dhigtaa maasha allah wax kalena ilaaha ka sugeynaa laakiin la'aanay dhaantaho boqolkaas doolar hadda wax waa ii naqataas leh maasha allah tabaarakallah ma la soo koobi karo khayr allah idiin siiyo hormuud ha hormartaan leeyahay insha allah ilaahay idinka is khayr allah idiin waana soo xusuustan allah idiin soo xusuusto maasha allah wax weyn inoo qabataa annagoo ma aragtaa oo iska saaxiibin ciyaalo agoon leeyahay waxay ma aragtaa ilaahay subxaan qaadirka xaqiisa aan ku sugeyno muslimiinta oo hormuud ilaahay isna u soo qaada hayd soo dhiiso oo mahadsan tahay waa u ducoon hormuud waa u ducoon ilaahay khayr siiyo waa mahadsan tahay deeqdiina siiso waa ku mahadsan tahay yaa mahad ilaahay nuceelina iyo ka nuceelnayna deeqda aan arkaa maanaali maga rasuul ilaahay intii ka soo baxday ilaahay wax khayr qaba siiyo waa ku afurayna ha ma shaqaysi karno زكريا أحمد موسى تي في قشبيلة مقدشو
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة